madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo mas'uul ka socday shirkadda DP World ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay mashruuca maalgelinta ee ka dabarbaray ee lagu kordhinayo. Mas'uuliyiintana ayaa markii ay dhagax dhigeen mashruucaasi waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyay dhagax dhigaasi oo ka dhacday deegaanka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada sare Akiil Ciidan, maamulka gobolka Saaxil kuwa degmada Berbera, maareeya hay'adaha deegaanka Soomaaliland, madax ka socotay shirkadda DP World iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday shirkadda Shafa Al Nahda oo ah shirkad Imaaraatis ah oo dhisi doonta deegaanka cusub. Ugu horreen waxa munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahiyay mashruucani maareeya hay'adaha deegaanka Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi. ayaa ka asalay in la dhagax dhigo deegaanka 400 meter ee container terminalka ah. Sida aad arkaysaan, waa halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas iyo masashaawaahu. Waa horumar weyn, in badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen. Dadka qaarnaa lahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isugu nimid inaynu makhaati ka ahaano waxa weeyaan in dekadii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan ku soo dhoweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyay halkan ka fadhiyo, oo shirkada la yidhaaha Shafa Al Nahda oo ninkii ugu sarreeyay noola fadhiyo, Cabdoo Shaami isaguna ka mid ah waftiga, runtii muddo dheer ayaynu sugaynay. Waa horumarkii u horreeyay Soomaaliland bilowga ahaa. Waxaan mar labaad in mar saddexaad baan ka mahad celinayaa ajiibidaas soo ajiibteen. Cadnaan Al Cabaas oo ah mas-uulka ka socday shirkadda DP World una qaabilsan madaxa mashaariicda ee shirkaddaasi DP World ayaa isaguna tilmaamay sida ay u danaynayaan inay Soomaaliland maalgashi ka sameeyaan. Can only be attracted if we jointly together succeed in developing the remaining capacity in terms of performance. The moment that happens, reputation goes up, capacity increases, and eventually qualified personnel at that stage will most probably be sent abroad from Somaliland to international portfolio of the DP World, because this is what we do today in different ports which we manage. Madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayli oo kunaadkii munaasabadaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in DP World ay tahay mashruucii ugu ballaaran ee Soomaaliland hesho. Suurageliyay kegrooyinkii inay waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Soomaaliland hesho. Waxaa kale aan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka nahay ee suurtagal imaaraadka carabta iyo shirkadda DP World ee naga dhexeeya xiriirka walaaltinimo ee qotoa dheer leh oo kusoo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee noocdeeda ee u hela qaranka Soomaaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Soomaaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Al Nahda Company oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdoo Sharaf nala joogo. Munaasabadaasi ayaa markay soo dhammaatay, waxaan la kulmay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera oo aqoon dheer u leh cilmiga dekadaha, waxaana weydiiyey faa'iidada Soomaaliland ay u yeelan karto maalgelin loo sameeyo 400 meter oo lagu isticmaali doono containerska dekada ka guura iyo kuwa kasoo dega. Ku cabiro aqoontaan u leeyahay badda, horta marka horeysa waxaa la yidhaahdo investmentsku waa sheyga adduunka ugu qaalisan ee kobciya maxaan ku dhahdaa traffickiska. Marka labaad, waxaynu aada ugu dhownahay waddan laalakosi oo Ethiopia oo 100 milyan ah oo runtii baahi weyn u qaba, isla markaana marka saddexaadna aynu ka geli karno kaalin competition ah oo dekada aynagu xayndaaban ee Eritrea, Asmara iyo Djibouti waxay gelin doonaan competition. Marka la eega xagga distances-ka iyo xagga capacity-ga, waxaan qabaa inaynu runtii ka geli doono roolka ugu horeeya ee xagga ah number 1-ka haddii aynu inoo hirgasho investment-ka ah maanta in la dhagax dhigo 400 container terminals-ka. Waana waxa imika adduunka u gudbay in la sameeyo containerization system-ka oo ah oo laga guurayo wixii general cargo-ga iyo bulk
كارير كل ورين شري ولو بدلين وحول بالله قد يقول كونتينرايزيشن ان بوكسز مبارك نريك تلفيشك عالمي جيستر تي في مقالة بربرة.